waxaan aad uga walaacsanahay dagaalka aan qiimaha lahayn ee naf iyo maalba galaafanaya ee ku dhex maraya beelaha walaalaha deegaanada Jiicboor, Saaxqurun iyo Meegaag oo ka tirsan gobolka Mudug. waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay iyo kuwa waxyeeloobay oo aan Ilaahay uga baryeynay in Ilaahay u boogadheeyo intii dhimateena u naxariisto. waxaan ugu baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo lana xakameeyo caadifada iyo kicinta bulshada oo xaqiiqadii dab ku sii shidaya colaadda, waana in gacanta laga qabto cid walba oo hurin wada. waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah sida odayaasha dhaqanka, culimaowdiinka, bulshada inteeda kale in ay nabadda u istaagaan oo ay kaalintooda ka qaataan sidii colaadda loo joojin lahaa. waxaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmud ugu baaqayaa in ay kaalintooda ka qaataan, ayna u istaagaan xal u helidda colaadda iyada oo ay mas-uuliyadi ka saaran tahay xakamaynta iyo xal u helidda dhibaatadaas. waxaan cambaaraynayaa cid kasta oo si khaldan ugu lug leh hurinta colaadda oo ay ugu horeeyaan khawaariijta iyo dadka sabaha necab. dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa in lala xisaabtami doono sharcigan ay la horkeeni doono cid kasta oo ku lug yeelata hurinta colaadaha sokeeye guud ahaan dalka. waxaan la socon doonaa, calaamadinna doonaa qaswadayaasha. ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato wax allaale wixii kaga aadan sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda ka socota gobolkaas. insha allah khayr iyo guul baan ummadda u rajaynayaa iyo in laga waatoobo wixii dhib oo ay kusoo jiri jireen oo ay waaye arag u yihiin dhibaatooyinkii ay soo mareen oo muddo hadda 40 sano xabad iyo col iyo dil ahayd oo aan waxba laga faa'iidin. runtii waaye aragnimo ay noo tahay waxa aynu ku weynay iyo waxa aynu mudanay iyo heerka aynu joogno. sidaa darteed maanta uma aynu baahnin, qof walbana waa ka dheregsan yahay duruufta iyo dhibaatada ay leedahay dagaalo kusii socdaa. maxaa laga faa'iidaya? dhulku waa idin wada deeqaa, iska daaya wax muxuu ahaa aan inoo tarayn faa'iido nolol inoola ahayn hali iska daaya. waxaasu waa waxaynu kasoo gudubnay oo runtii aan waxba inool ahayn. wiilka dhimanaya oo xabadda isku dhigaya hadduu dhinto dhul maxaa ka galay? maxaa la isku dilaya? wax qalloocan baa la isku dilaya. cid sheegi ka dha hadda labadiina dhinac iyo dhinacyada ma jidho waxa la isku dilaya. waxaan idiin rajaynayaa caqliga iyo cibaadada oo aad dib ugu noqotaanin. aad iyo aad baa u mahadsantiin.